شير جرايد او مانتا خرونتا غود ايه حزبiga mucaaradka oo cid ku leey magaalada Hargeysa ay si wada jir ah ugu wada qabteen ku xigeenka xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka oo cid Cabdinaasir Yuusuf qadaha iyo Xubnihii dhawaan sheegay in iska casileen xisbigaasi ayaa waxa uu ku sheegay in xisbigooda ay dhameeyeen tabashooyinkii kala duwanaa ee mas'uuliyiintaas ay sheegeen isla markaana isku casileen ka cadeeyay inaanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas inaanu ka diidnay wixii ay ka cabeenayeen ee tabasho ahaa muxuu ahaa ay suluugeen ee sababtay inay iska casileen mas'uuliyiintaasina inaanu ku dhameynay wadahadal runtii aanu ku dhameynay isfahamna aanu markii dambe isla qaadanay in yaroo naga qabiyaahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha inoo iman doono aanu sugayno insha allah billahi kariim iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay dee aanu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen aad iyo aad baanaan iyagu runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go'aanka ay nala qaateen dambe waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Soomaaliya inta ay ku jirtayba dee mas'uuliyiintu waa iska casilaan muxuu ahaay waanay ka bixi karaan xisbiga waanay waxna waa la kala taban karaa marka dee carabi labadiisa daaba ugu dhowo way isqaniinaan marka dee nimanka aan asxaabta ahayn saaxiibada ahayn xisbiga intaa ku wada jirnay haddiiba ay iska casileen waanu muxuu ahaayay aqbalaada markii dambe aan ergada ugu tagnay aga aqbaleenna way ku mahadsan yihiin dee xisbigana runtii dee waxa weeyaan tartan adag baan sugayo aan la geli doono labada xisbi kale kulmiye iyo wadaniba dee marka inaanu boorka ka tunno oo aanu dib isku habeyno insha allah inteedii joogtay iyo qaar kale oo badan ba nagu soo biiri doonaba dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maxamed xasan khayr rashabaash afhayeenka xisbiga mucaaradka ucid iyo cabdidool kaari oo ah guddoomiyaha gobolka marooda jeexa xisbiga ucid oo iyaguna sheegay inay ka soo laabteen iscasilaadii ay dhowaan ay shaaciyeen inay iska casileen xisbiga ucid uu sheegay weeyaan cabdinaasir xalayo habeen horeba guddoomiyaha xisbiguna la soo hadlay dabadiiyo gudana madaxdii xisbiga iyo taageerayaashii dabadii gudubana way nala soo hadlayeen iyagoo danaynaya xisbiga iyo guushiisa aada baan ugu mahadnaqayaa dabadiiyo gudo intii nala soo hadashay hawsha ka hawlgashay intii ka xumaatay arrinkaasi dhaawac ku keentayna waan ka raaligelinayna xisbigii oo dhan wuxuu istaanba u yahay inuu shaqeeyo waalxamdulilaahi rabbilcaalamiin xisbi jebiyana ugumaanaanta la gelin xisbi kale inaanu gallana ugumaanaanta la gelin ciddii danaynaysay markaa kale ee cadaawaa in facebooka ku arkayeyna waxaan leeyahay maantaba ka naxa haddaba maantaba ka naxa qardoofad yareydee dhacday waanu soo afjarnay waxaana ku soo afgoday markii mas-uuliyiintii xisbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay ayaanu annaguna u qabsoonnay kuna go'aan qaadanay